وفتي بلارن او هو غامين يو سيكا وسارة دارما هاكودا هاتموريا دا صوماليلان او كومغنا دالكا اتوبيا ايا دب وصوغريا نغي ايا دب وصوغريا نغي صوماليلان كو سارة دارما هاكودا هاتموريا دا صوماليلان ايا وفتي غنيكو هيلني اي شانا نظا ايا مدى صوماليلان اكلا دوان وفتي غني ايا مكي اي صوكا دار حدود او دحايز صوماليلان يو اتوبيا اي مجالا توكوى شاري ايا وهاكا سيدي وصو دوي مامو كاتب مدى توكوى شاري dowladda federaalka Itoobiya taas oo wax badan dadka wajaha runtii u tiri doona midaha halka ka soo baxay maadaama ay u leeyeen dadka xidida la leey kamid yihiin aan hadal badan oran maayo anigoo u mahadcelinaya waxaan idin ka mahadcelinayaa anigoo magacayni ku hadlaya aan magacay gobol ku hadlaya aan magacay xukuumadda ku hadlaya inkastoo wasiirka arrimaha gudaha joogo isagu maaragtay aan matalay maanta waxaan idin ka mahadcelinayaa si wanaagsan ee aad waqtiga soo dhaweeyeen waxaan la yeelanayaa ma afkeena ku hadlay wasiir adigu gaabinayo خاصة هان كلك هو هاي سومال إيتوبيا وحن مركه هراء ومهندا غنا إلهي برلواتك وحن مهندا غنا عدد كرير إيتوبيا هدا إتهاي دولة الفدرال كي هدا إتهاي دولة جبلات كسومال إيتوبيا سيدا ونعكسن يهون تو ونعكسن يعني بالشدة أي دولة دولة موجود تجمع أي أي نوجو هيلين هدا أي نهاي رير سومال لان سيدا أي نوحوا رقبصن لهين سيدا أي نوسوس عن لهين sidii ay u nabadgelyada nagu wada ilaalin lahayn waxaan kaloo jeclahay degmada maanta aan ku soo horeynay wajaale waa degmo qadiima waxa weeyaan wejiga soomaaliland ee u horeeya ee aynu la leenahay dowladda aynu saaxiibka nahay ee Itoobiya iyo Kilalka waxaynu u baahanahay sidii odayaasha halka hadlay ka dhawaajiyeen waa dal aynu isu baahanahay waa dad aynu wada dhalanay إذن كان الصومال لان انت ذكر حدودا وقم مسؤولة وحي هذه يتشير لان كلا كل ما أيوم بالك قادنا يا سوور كصومال لان يحي وحن ذكر عد سنة مع هول بدن بان صوت ديار قريني وذا الشقيم بدن بان صوت وذا ديار قريني هدياتي من الحق قمت كي كنا عصتدي علماء الدين كي ما مر كي دقمدة وحل إذن كدنا لا كان قادان ندام كان صوص ما إني ودواني سقوط فتران leedii sheeg doono dhibaatooyinkii ka jiri jiray xuduud ma jiri doono hadda wixii ka bilowda hadii aan la ilaahdo intaa kadib waqtigaasi ayaa waxa ay u soo baxeen magaalada Gabile ee xarunta gobolka Gabile halkaasii oo waqtigaasi ay si diir ugu soo dhaweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada tan Gabile waqtigani ayaa waxaa loo sii gelbiyay guriga martida ee magaalada Gabile halkaasii oo xarimo sharafeed loogu sameeyay waqtigaasi waxaana ugu horey halkaasii ka hadlay maayorka magaalada Gabile Maxamed Amiin Umar Cabdi oo isaguna halkaasii ka hadlay isla markaana ka soo jeediyay hadallo mahadnaq u badan ayaa waxa uu yiri oo baryahan ba hawl shaqo ugu maqnaa dalkaynu jaarkanahay Itoobiya runtii kulan taariikhiya oo hawlo muhiim oo Itoobiya inaga xidhnaa ay ka soo suuroobeen oo siday nooga warrameen wasiirka iyo waftiga hoggaaminaya kulan aad u taariikhiya oo fudaydin doona isu socodka labada dal iyo cilaaqaadka iyo wada shaqayntii labada qaran ka dhaxeysay wax badan ka tari doona inoo faahfaahin doonaan runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa waxaanu qaday sharaf ugu sameynay maanta guriga martida gobolka Gabile degmadiisa Gabile aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa howlaha ay soo qabteen runtii Ilaahay ha u fudaydiyo dowladda aynu jaarka nahay aynu gobol ahaan xad kale wadaagnay runtii in heshiiskaasi uu noqdo mid midhra oo xaggeenina ka suurooba xaggoogina ka suurooba insha Allahu ta'ala aad iyo aad baa maasantii waxaanu maxamed jaamac telefishinka caalamiga ee star magaalada Gabile